sarkaliya midasiyasa barba soo ho qooli qaniya atkiisa rakiisa mida atiyo sarayano magalada ceergaabo waxa muddo gaaraysa ku dhawaad 20 sano dib ugu soo guriyo noqday oo si balaadhan lagu soo dhaweeyay mujaahid axmed mire maxamed oo kaalin lama ilaawaan kaga jiray halgankii loo soo maray dib u xoreyntii somaliland isla markaana kamid ah hoggaankii garabka muulata ee ururkii wadaniga soomaaliyeed ee snm maamulka heer gobol iyo heer degmo salaadiin boqorro iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta mujaahidka ayaa kaga hortagay kuna qaabilay mujaahid axmed mire madasha soo dhaweynta ee dowladka dhanka galbeed ee magaalada gabo waxaan ugu horeenba madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro mayirka degmada Ceergaba Ismaaciil Xaji Nuur oo labadooduba halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay mujaahidka Ilaahay baa mahadle Axmed Nareeyo wayir kala socday hoggaaminayo waan soo dhaweeynaa degmada Ceergaba magaalada madaxda gobolka Sanaag Axmed Nareey sharaxaad uma baahna nin walba uu garanayaa waan leenahay Axmed uu ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii Axmed Nareey magaaladaadii Ceergaabo iyo gobolkaaga Sanaag baan kugu soo dhaweynaynaa meel aad ku martay tahay maaha waan ku faraxsanahay inaad noogu timaado gobolka Sanaag in badan badan magaalada Ceergaabo laga joogto online xaggaagu soo eegayne inaad na soo gaadho aad baan ugu faraxsanahay waan ku soo dhaweynaa waxaan ku leenahay ku soo dhawow wixii hawlaan wada gelinay insha Allah waxaa iyaguna soo dhaweynta mujaahid axmed mire ka hadlay waayeel cuqaal salaadiin iyo aqoonyahan tiro badan oo dhammaantoodba dareen farxadeed ku qaabilay mujaahid axmed mire maxamed nuux dadweynaha reer ceergaabo iyagoon u kala hadhin ay soo dhaweeyeen mujaahid axmed mire maxamed nuux axmed mire maxamed nuux waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhawow gurigaagii aad ku dhalatay halkii asalkaagu ahaa halkii awoowayaasha ka yimaadeen baanu ku leenahay axmed wuxuu kaga yaalaa somaliland door weyn waana u mahadnaqaynaa dhaweynaynaa mujaahidkii axmed mire maxamed nuux baanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo yimi maanta gobolkiisii oo yimi maanta hoygiisii axmed aad baanu kuu soo dhaweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh waxaan leenahay soo dhawow baan mujaahid ku leenahay adiga mujaahidiinta badan ee kula socota heer Sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen soo dhawow baan leenahay axmed mire maxamed nuux oo u dhashay gobolka kan anigoo ku hadlaya afka beesha dhulbaante aad baan u soo dhaweynaynaa gobolkuna oo dhammaystiran soo dhaweyntiisa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mujaahidkeenni weynaa axmed mire maxamed nuux oo maanta nagu soo gaaray magaalada Ceergaabo aanu ku dhannahay halkan waxaan maanta u soo dhaweynaynaa si caqiibo leh mujaahidka iyaga waanu ogol lahay waanu la jaan qaadaynaa wixii talayo tusaalaha waanu ka qaadanaynaa magaaladiisi iyo caasimadiisi ku soo maanta soo booqday ayaanu ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa hambal iyo kalgacal iyo dee waxaanu leenahay waa nootani wax weyn baa laga yaabaa inaad noo tarto waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa axmed mire mujaahid jananka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxdii oo dhammaan waa joogtaa iyo cuqaashii waa ku faraxsannahay aad iyo aad baan kugu faraxsannahay mujaahidka aad baan u soo dhaweynaynaa taariikhda waa la yaqaanaa buunbuun isuma baahna wuxuu ku suntan yahay 27-kii May burco soo gelistii ayuu ku suntan yahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa dhammaan wax annagoo ka wakiila dadweynaha waxaanu ku soo dhaweynaynaa axmed mire maxamed nuux mujaahidkii weynaa ee somaliland annaga oo baahi badan gobolka Sanaag looga qabay inuu yimaado maanta waxa weeye madax dhaqameedkayga waa dhanahay gobolka Sanaag waa dhan yahay madax iyo majabo waa dhanahay maanta waxaan leenahay soo dhawow saan dabadeed runtii maanta farxad weyn bay noo tahay waxaanu halka isugu soo baxnay maanta inaanu soo dhaweyno mujaahid axmed mire maxamed nuux oo muddo aanu kala maqnayn oo maanta ilaahay nasiib inoo siiyay in maanta halka ku kula dhammaan shacabka gobolka oo dhan annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka inta joogtay inta naga maqanba waxaanu ku leenahay soo dhawow salaan kadib mujaahid axmed mire maxamed nuux adeer soo dhawow gobolkaaga ku soo dhawow bulshadaadii reer Sanaag oo midaysan oo xaafad qoys qoys midna lahayn baa ku soo dhaweeyey oo banka kugu sugaya axmed mire maxamed nuux oo maanta abti ahay aan abti u ahay oo maanta aanu ku soo dhaweyno gobolkiisii deegaankiisii abti soo dhawow waa ku filaynay in dalka wax badan u qaban karaa tahay annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag si la yaqaanaa nu soo dhaweynaynaa mujaahid waxaanu kugu xasuusanaa 27-kii May oo haddii aanay dhici lahayn aan dhallinyaro badani waxbarasho hesheen mujaahid axmed mire oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada sida maamuuska la ugu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo
بوغادين اياه معشر كيسو دويي قدوميها قبلك مايركا هي دمان تدوينها يسو دويي مرلباتك وحن كفار حسن هاي المغالي دي عمد الشيء المدد دير كمغنا إن ما أنت إلى هاي قدرين المادو وحن لهم ملايين يا سفر كانوا يا سفر خير قوى ويحن لهم ملايين يا إلى هرقيسي مالك هكا صوبة حي إلى هكا كسو قلي خروب مبان السعود ويو النعم مبان ده السعودي مالك وحن رجيني يا إلى هينو دي حقنا إنو وافرشيو ومدنا وإلى هين مديو عبد الرحمن محمد حدق تلفزيون كعالم جارير تي في عريقابا.